dib ayaan u gudbaynaa xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa maanta xilka laga qaaday kulan ay madaxweyne Uhuru Kenyatta shirgudoominayay oo ay isugu yimaadeen isbahaysiga xisbiga Jubilee. Xilka xayuubinta maanta lagu sameeyey xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa taba socotay codsi ay soo gudbiyeen in ka badan 130 xildhibaan, kuwaas oo sheegay in xildhibaanku uu xagaldaacinayo ajendaha xisbiga Jubilee. Cabdirasaaq Atoosh wariyaha B B C ayaa xogtaasi la socday ee magaalada Nairobi. Cabdirasaaq, soo dhowow, haddayn hore u galo Cabdirasaaqo, maxaa keenay in Aadan Barre laga qaado jagadaasi? Cabdiraxmaan Binaan, aad baad umahadsantahay. Muddaba waa la hadalhayay xilka qaadista Aadan Barre Ducaale, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee Jubilee ayaana fikirka hindisaha lahaa. Ma caddo oo xaqiiqiyan war cad lagama sheegin oo aan ka ahayn qodobka ah inuu xagal daacinayo arrimaha Jubilee iyo nidaamkan hindisahe PPI loo yaqaano ee dib loogu yegleelayo Kenyada cusub, lana doonayo in nidaamka dawliga wax looga bedelo. Balse waxaan ognahay, Cabdiraxmaanow, in lagu tuhunsan yahay Aadan Barre Ducaale inuu garabka William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya uu yahay, iyadoo la og yahay khilaaf aan bannaanka usoo bixin si rasmi ah inuu u dhexeeyo madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa William Ruto oo ku saabsan waxa laga yeelayo doorashada soo socota iyo weliba nidaamkan hindisaha ahee PPI ee dib u yegleelidda Kenyada cusub, iyadana la leeyahay waxbaa laga bedelaya qaabka dalkan loo maamulo. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa tuhun laga qabay Aadan Barre inuu dhinaca William Ruto u janjeero. Maraan maanta weydiinay Aadan waxyaabaha uu sababsaday, si cad uma uusan sheegin, wuxuuna yiri gadaal bay kasoo bixi doonaan wararka xaqiiqada ah, balse wuu soo dhaweeyey xilka qaadista. Waan gartay, Cabdirasaaq Haaji Atoosh, kursigan Aadan laga qaaday muxuu qiimo leeyahay markaad eegto dowladda Kenya iyo dhismaheeda iyo baarlamaankeeda? Hogaamiyaha aqlabiyadda waa ninka xisbiga talada haya oo baarlamaanka aqlabiyadiisana u badan ku hogaaminaya howlaha dowladda ay ka doonayso in golaha baarlamaanka laga ansixiyo ama laga meelmariyo. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa waxyaabaha sharciga noqonaya ee baarlamaanku ay ka doodayaan. Ninka gadayay ee howlaha dowladda ka dhex gadayay baarlamaanka uu ahaa Aadan, muddu hayay 8 sano oo dhowr bilood dhiman aan iraahde, sharciyo badan baa la ansixiyey oo la meelmariyey. Runtii Aadan ka sokow in muddadii xilka uu hayay sharciyadii iyo dastuurkii iyo waxyaabihii la bedelay uu isaga hogaaminayay, wuxuu ahaa nin hadal adag, qudbadihiisa ay kulul yihiin, markuu baarlamaanka ka hadlayana lagu tilmaami jiray nin gadi kara aarada iyo fikradaha dowladda ama xisbiga talada haya ay ka doonayaan in baarlamaanka uu sharciyeeyo. Marka kursi muhiim ayuu ahaa Soomaalida ama Islaamka Kenya marka laga hadlana, jagadii ugu koreysay ee ugu sarreysay ee dalkan laga qabto yuu Aadan hayay, waxaana lagu tilmaamaa marka jaranjarada xagga maamulka la eego qofka saddexaad ee dalkan Kenya ugu awoodda badan. Marka wuxuu ahaa kursi muhiim ah marka loo eego heykalka dowladnimada siduu u kala sarreeyo dalkan Kenya. Aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaq Haaji.